dawladdu waxay go'aan ku gaartay masalan ciidamada amniga in lagala dagaalamo ciidanku mujtamaci ka mid yihiin wiilashu mujtamaci ka soo dhex baxeen wixii oo mujtamac uu qabo dhan way qabaan way ku jiraan waa un la celceli karaayo waa waxay karaa laakiin waxa oo asalka daawada dhabta meesha u baahan waa mujtamaca dhexdiisa in la aado oo mujtamaca la soo saxo la soo toosiyo oo lagu dhex baxo drug tests ha laga qaadaan dhahnaa dhiigga ha laga qaada kaadida ha laga qaado ha la baaro kii lagu arko inuu drugs uu cabo oo addicted ama dadka maandooriyaha uu la tega uu yahayna ha laga saaro ciidanka laakiin haddaan soo saarnay intaan usoo saarnay mujtamaci aan usoo saarnay ciidanka waa laga soo bixiya laakiin meeshaa la keenay dowladduna maanta awood umala dhaqan celin inay u samayso meel ku xaanaynayso waxaysa magaysa laannaa shaqa u taala dowladda askarigan askari fiican oo shaqaynaya inuu ahaado waaye haddii uu ahaan waaye mid ahaanaya in la keeno waaye labada iskuma awood dowladda kiina inay dhaqan celiso oy xanaanayso meel geyso bedelkiisana mid shaqadii qabto dagaalamo oo difaaci galo oo wixii gale ay keento dowladdu maanta duruufta jirtaa uma saamixiso culimmada marka waxaan rabnaa adigaa macalimiintii mujtamaca adigaa ah dugsiyadii iskuulaadkii guryihii masaajidii meesha dadka soomaaliyeed ay ugu badan yihiin meelaha mujtamacu isugu tago dhan waa meel culimmadu ay miisaan iyo mug ay ku leedahay dadkeennuna wax walboo jiro ku dar dowladda waxay kaga aaminaad badan yihiin culimmada culimmada ayay dadku aaminsan yihiin waad ogtihiin burburka markuu dhacay oo dowladdii ay naga maxaa ahaay dhibaatootay waad ogtihiin waalidkii cunugii caruurta waxbarasho u rabay wuxuu yidhi dugsi qur-aanka ka sukow iskuulka oo culimmada wadaadadu ay hayaan ha la ii geeyo ilmihii iskuulaadkii wadaadadaa la geeyey qofkii waxoogaa yaroo lacaga haystay meelahu eeg eegay wuxuu yidhi shirkadda culimmadu ay hayaan wadaadada kambaniga ay leeyihin hala iigu daro waa loogu daray yacni waa dareemaysaa marka kalsoonidaasi inta ay gaarsiisan tahay waxaa laga yaabaa inuuna aqoonin ninkan kambaniga hayo wadaadka inaanu aqoonin ninkan wadaadka iskuulka hayo inaanu aqoonin laakiin wuxuu qabaa qanaaca oo wuxuu qabaa oo qalbi uu qabaa sababtaasaa keenta maanta marka dadka culimmada noocaas ahayd marka dadku inay dhageystaan oo warkay u sheegayaan ay maqlaan ay wax ka qaataan waa ku xoog badan tahay waxaan rabaa marka maanta waxyaabaha fasahaadka ah ee dhibaatada ah ee mujtamaca ka dhex jiraahi in diiradda la saaro waaye maanta dadka mujtamaca inta waxbaratay ee wax fahamsan wax badani oo xataa waagii hore dadka wax yaqaanaa iyo culimmada qaarkeed xataa ay ku jiri jireen maanta waa laga yimid culimmo meel isugu tagto qayishaa lama arko dad aqoonyahanaa oo meel inta isugu tagay qayilaaya xataa lama arko ayagoon xataabaan wadaada aan ahayn ayaa hadda ayaa laga yaraaday laakiin dhinac kaloo u biiray dhallinyaradii yaryarayd oo weli aan muxuu ahay maankoodu aan u kala qaybsamin gabdhihii yaryaraa wixii oo dhan fasahaadyo badan oo maalin dhaweeto nairobi aan tagay aad iyo aaday u xanuun badneeday in dalkaas oo dad badan dadka intiisa badan ba aan dhehe aanay muslimiin ahayn ay ku nool yihiin dowladda ka jirtaa ee dowladda ay madax ka yihiin dadaan muslimiin ahay yihiin inay aada uga cabanayeen dhallinyaro soomaaliyeed oo furtay kalaabyo iyo maxaan ku iraahday meelo un a dhib badan oo laga soo xirxiray oo qaarkood lasoo aruuriyo la xirxiray qaar maxaan ku iraahday laysanadii la siiyey maanta lagala noqday oo la yiri kuwaani fasahaaday ummadda ku dhaxayaan aaday uxumeed inay soomaali yihiin wax aad iyo aad u xanuun badana ahayd warbixin ahaan yaa la iigu keenay beledkeennana waa ka jirtaa waa yar yihiin waa bilow waa lala dhuudhuuntaa meela mugdi ahaa lagu waxeeyaa aan dhahno culimmada waxa ugu muhiimsan ee aan raba waxa waaye war markii qof toosan markii la helo ayaa mujtamac toosan la helayaa hoggaan toosan la helayaa maxaanku iraahdaaye wax walbo
شخص شقة كسر الله بعناي شقة توسن قبسومي لكن قف كهدو قلع كجرو والله جاب إنه قون ليه هاي والله جاب إنه بي إتش دي هايستو والله جاب إنه واحد كذا يقانه لكن وحواي ضد كقلوب تهلا هلا هلا هدفك هلا قدك تقلوب هدفك قفك هنكد لأنه قلبي جيس يفهم كيسة يوعي كيسة عن محاولة كده جانا تارجت يا إن تارجت أما هدفك يا إن كده جانا مو قال كيسة باللي بسيني هاي سوالك مو جاب سيني هاي محاولك هذا قميص مو وطا محاولك هذا ما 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 لكن قفك قلب كيسة سداء ودق ما دقن كيسة سدية معامل كيسة سدية ماش أن قفك أن كقيمين وماش لكن يانا يعني كقيمين محو هاي مو قالك يو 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 محام كور هذا بس المها تربية ذا قريها نوجو اسكولك نوجو دكس قرانك نوجو أن كفيرين هبدا عن كود